ديغلي انت واحد تاغن بريس العبدي انت واحد تاغن سي كي واحد لو ديباي بلاد اه لبدودا يا تالنت في عن بلاد اس غانت بركي لو غليي واحد لو سيي جوسكا لبدودا وا اي لبسين سود اي وتان مسرح انا دد بدن ايا سارن اديغا ماركا سو كعدي يا وئل هيد وأطير هذ بلدان هبل أديك أيام مدن كارا سوكا كان كارا إسكا فديسو سيسا شخص براه برشلة عنك يوتيوب كان ووينك كا ومدى صوماريات ودن أي تقام هذا وين يا مركي فيوسك وكدعو مرحنة قبر قلع قبر مركي اللي فهمني حدنة صوب عندك another level another level ما كل وفه مني ما قلت إيش وأكل ما هو معك رواب بشيء واحد خلاص صبر إيه واحد لقولي بي بلدة قرحضة واحد أنت كوتا جن ويل عبد الله تاكو أنت روح كوتا جن ماريش بيوتي أي waxaa lagu dhahay labadan gabdhood midna waxaad leedahay adiga qurux wax shaqaad ku leedahay malahan iska joog hebel adigana soo istaag masraxa imaaw biladan adiga ayaa mutaystay adiga magacna ku dhawaaqayo meesha ku sabbixaad malaha ka tagtay baba sida ha okay su'aal wadi qara ku dhigle aniga baba su'aal miya ha okay بجنوب ديك انت وانا حكيت لك قلت الله اسباب بجي لو نك ود بعها بدنا هاي ما مشكرتين كازي بدك انا هل بدك وشيغا على عداوه فبجي انا ان عن هن او ان يكون ان فيلم سيتا وتشري وكوميديان هيفي ويدا وحو دحاي هيدكا غارعاو انا هيدكا واغاسي كرتا ولالكي وينا تحاي ميديو ايو هريسي كوميديان نواتاي انتاس انكو شيغاي باب مفاد وانا كو تامر ور ما غرت ادي نن عبد قاده المتي واخر بالو دي كرا يو نو ها اد باركو انا لكن انا شعب جزاك الله قرا كوديغلي تعب كم احنا ذكرنا مركا نقول لك سؤال انك ودينا هل سؤال بس انا كهر مرايو وقول شرف ما دام بيت الله شفت شيخ محمد قول لي انت واحد تاغن بريس العبدي انت واحد تاغن سي كي واحد لو ديباي بلاد اه لبدودا يا تالنت في عن بلاد اس غانت بركي لو غليي واحد لو سيي جوسكا لبدودا وا اي لبسين سود اي وتان مسرح انا دد بدن ايا سارن adiga marka soo kacday yaq u wicil heed oo adeer heed biladan hebel adiga ayaa mudan kaala soo kacan karaan iska fadhiiso salaad fudway laakiin bedel aniga waxa ku cusba game kan bedel wax Allah ma jirto al bedel la yaani baba mid kale oo ka adag ugu laabta teeda ku kalif baxa si toosa okay haddii ruux gudu jira oo laabta hoos ka siiraa okay waxa lagu dhiibay bilada quruxda waxa inta ku taagan wiil abdullahi taako inta waxa ku taagan marish beauty ay waxa lagu dhahay labadan gabdhood midna waxa leedahay adiga qurux wax shaqaad ku leedahay malahan iska joog hebel adigana soo istaag masraxa imaaw biladan adiga ayaa mutaystay adiga magacna ku dhawaaqayo tiyaro nagu celi marka waxaad sheegaysaa shakhsi baraha bulshada caanka ah youtube kana waa weynka ka ah umada soomaaliyeed oo dhan ay taqaan adoo weyn ee markii fiyuuska uu ka dhaco mar dhane qabri gala qabriga markii lagu fahmanay
haddana soo bandhiga another level. Another level markii lagu fahmanay magacii siisha ay bedelay aad oo dhawaanta ay waa maasan tahay wax kale oo ah soo dumanahan oo ogahay su'aashaasna qiyaani xitaab ma fahantay ay su'aal kalaan ku weydiina ay gabar ka soo jeedo maamul goboleedka Puntland ay ka soo jeedo maamul goboleedka kelmudu si fiican keenay midna waxa lagu dhaha qaado midna katag tee qaada lahayd tees ka tegdeed tiyoori wacale waabahe maastri oo la fahayar yar horta aniga ninka saaxiibkayga ah inuu igu ximaanaan jeclahay uu maqiya ma ku maqlay ogaadi uu maqiya sugsuga salaamta وأكل ما هو معكر وابا بشي أدخل على سوبر وأكل وأكل على سوبر ناس هو جيم وإنترتيمنت سوعلي سوعشي شعر ما قررتي سوعشي وسوعلي ها حمان حدا كوفة كنه يستوغري هو إذا جوك ها ومن تقى حدي أدرب واحد in dadka ay ku hadlaan guriga hooyadaha joogey anaga wixii aan ku hadleyno waa inay maskaxdeena ka soo gooda anaga wixii aan ku hadleyno waa inay anaga naga imaata ina adigu farcinno anaga meeshaan uma joogno koow waa inaan nafteena qancinaa laba waa inaan nafteena qancinaa saddexna waa inaan nafteena qancinaa aa waan niki babjeya aba mubax u kaada adiga babjeya masuulada maanaya ah papa is coming marka wala bashara meshan papa kora ku digli you had the lecture saqur you had the lecture wa tooraba why wa toora bro ma u toori way su'aasha waxaan ku dhahay waxa sheegtaa nin maadaama uu muqiya ayub kaadino taas ku fiican tahay hadda wala hadla hadda ninki wa maana han ku dhahay boqol jeer oo la soo waa kuugu celinaa su'aasha don't worry because su'aasha marka hore la rabay inaad ka tuurto laakiin hadii su'aasha marka hore aadan fahmin way aad u tiriga bedel macnaha ifahan mathalan fahamilka ay dadka way ataagayaan in caanata ma waxa ka hadlaysaa dadka hoos joogay committee ma waxa ka hadlaysaa dad la garanayo oo social media la garanayo ifahan si waxaan ka hadlayaa aniga for example hadduu arkayso comment yaa yani waalidkooda lagu cayna mugt isla markii qofkii la jaalan jigreenaa ila meel fog la gaaraan for example aan ku dhahay carlo hadala aan xumaana ii dhaxday amal for example yaa ana si xun ii aflagaadiis ay dhala life dhaxdiis ugu tiraa waxyaabo oo adiga iska daay dadka dhanka wada xanaaqayaan laga ma yaa life dhaxdiis in reaction key 1 minute hatta ku dareentid koos aniga adi stage waxa jirto cadkeena oo kala dhacsan karno luqe koos man to man waani adi soma reaction kay dadka inaad tusi wax macnaa ma sameeyneys koos qof khald kay gal adi waa laakiin aday aday timada reaction kay dadka dhaxdiis inaan ku dhax muujiyo ka waran koos ana daciif iska dhigoy qof daciif iska dhigwaa maye ah taas waa marka taas kaal daciif iska dhigoy laakiin dadka adkeysiga uu kala dhashaan qof waxa jira wax yar oo basiida dhahe isla markii baraada wajigiisa ka garanaysa hadalka aanu ka xumaado dadka ka hadlo dadka waay marka laakiin qof waxa jira hadii asigistu ugu had gudubti oo yaaba wajigiisa ha laakiin inuu ka arsado ugu afdhagaateeyo ay adag tahay ma fahantaa inuu meesha kaaga arsado ma gartaa arush leef ku jira arush new arush inuu leef ku jira umuleenay ma fahantaa inuu niyo ilaahay ma aragtay ummad Soomaaliyeed ha isku keeno ma fahantaa hadda qof kale ma noogu soo dartaan wax soo qabanaya inta qarnaa